magaalada hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay musharrax Ilyaas maxamed jamac oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani. Munaasabadda soo dhaweynta xildhibaanka waxaa halkaas hadal kooban ka jeediyay saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo sidoo kale qayb ka mid ah dadkii soo dhaweynayay. Waxaan leeyahay ku soo dhaweeyay Ilyaas xildhibaan Ilyaas gobolkii Mareebjeex, taageerayaasha xisbiga Waddani, taageerayaasha xisbiga gobolka Mareebjeex, wiilkan baan ku leeyahay shahuurtii Ilyaas waxa weeye halgabaayeen oo xisbiga Waddani soo halgabay mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhaweeyay soo dhaweeyay soo dhaweeyay waxaan maanta ku soo dhaweeyaynaa xildhibaan Ilyaas oo ah xubin firfircoon oo xisbiga Waddani ah oo uuna labsaar oo aydi weeyeesow maaha waman dakhala Doonta Abu Sufyaan fa huwa aamin maaha markii uu gumaysay kuwii muslimiin maaha waan uu labsaar marka waxa weeye nin loo dhigayaa ma jiro xagga ardaaga xitaa marka ka hadlayo war weeye imika iska jira cidda nin dhinacyihi doonto aanna u iyo garanayno maqaar yar ha dhinacyihi war yahay mas-uuliyadda xisbiga waxa ka saaran mas-uuliyad khaas ah inay u soo baxaan inay u saxaabatumaan inay soo dhaweeyaan Ilyaasna wuxuu ku suntay yahay halgamayaasha xisbiga Waddani guud ahaan gobolkeeda gaar ahaan dalka UK waxaan jeclahay markaa inaa idhaahdo Ilyaas ku soo dhaweeyo dalkaagii hooyo iyo dadkaagii iyo xisbigaagii ballaadnaa ee xisbiga mucaaradka ugu weyn Soomaaliland aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba xildhibaan Ilyaas oo ah xubnaha ugu firfircoon ee xisbiga Waddani dhammaanteed iyo dhammaanteedba waxaan soo dhaweynayna anigoo ku hadlaya afka guddiga beelaha garxajis ku soo dhaweeyo Ilyaas dalkaagii iyo dadkaagii soo dhaweynaynaa xildhibaan Ilyaas maxamed jamac oo halkaasi hadalo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey ayaa ugu horreyntii si ballaadhan ugu mahadceliyey dadkii kala duwanaa ee soo dhaweeyey musharaxnimadaydu iminka may bilaabmin waxay bilaabatay 2013kii bay bilaabatay waxaan ahay nin yaroo dalka wax u soo bartay waxaan rabaa inaan mufakir baan ahay anigu baa dalankayga waxa weeye engineering airbotka iyo tiyatarka anigaa dhisay waxaan rabaa inaan shuruucda maanta dalka inoo dhiso waayo waxa ugu fudud shuruucda ugu fudud waa inu ku dhaqanno haddii ilaahay baydankeeda leeyahay saddex sannaba dalka waan ka maqnaa doorashada xurgufti ka dhalatay alxamdulilah rabbilcaalamiin imika way naga dhammaatay taasna waa ilaahay mahadii waxaan rabaa inaynu reform samayno waayo hadduu madaxweyne loo madaxweyne bedelo waxba isma bedelayaan laakiin systemkan rabnaa inaynu bedelo systemkan dadka kala reebay ee nin isagu nin saad lee ka dhigtay commissionka oo kale imika 10 bilood baa haday 10 bilood waxaynu rabnaa in degmooyinkan maxamuud haybe iyo axmed dhagax waxaa iska diwaangeliyey 32,200 waxaa ibraahim fod burna iska diwaangeliyey 32,000 saciid xagga waxaa yaala 28 sanduuq xaggaasna 28 sanduuq baa taala marka eeg waqtiga uu dhacayaa intuu kiyoon uu dheeriin anigoo musharaxa waxaan rabaa in arrintaa kamishu ku dhameeyaan talabaad waxa weeye arrinkan xeerto alifka ee cashuura beriga waxa weeye kastamkiina guuxaabaa imika la dhisayaa degmo kastaaba waxa la soo baxda waxaan rabaa in xeerka la hor istaago oo dib loo admangareeyo oo shuruucda dadku ay simaan hadday cadaalad timaado midnimo iyo iscaayl ku imanaya walaalayaal xariirkoo saar telefishinka star hargeysa.